dhismaha wadadan oo dheerkeedu ku dhan yahay 530 mitir isla markaasina ay hirgelinayso dawladda hoose ee degmada Boorama oo laga maalgelinayo mashruuca GBLG-ga oo ah mashruuca maamuldajinta dawladda hoose dhismaha wadadan oo ah mid si weyn loogu baahnaa ayaa waxay qayb lixaadle ka qaadan doonta bileeda iyo horumarka degmada Boorama maayirka degmada Boorama xogayaa fulinta ee dawladda hoose aqooniyahanno xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama injineero iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta soo kormeeray hannaanka dhismaha wadadaasi loo hirgelinayo iyadoo dhismahan wadadani tayada leh ay hirgelinayso shirkadda Al-Mabani Construction Company oo naga dhinaca shaqadii hore marka 530 kan mitir uu ka duwan yahay shaqadii hore oo qaab waxaan u dhigaynaa double surface treatment marka hore waxa la dhigay gaamurka marka labaad waxa la dhigay jeega waaweyn haddana waxa la dhigay gahaadkii labaad ee gaamurka haddana jeegii yar yara marka maxaadan waxa kale simultaneous u socda oo hadda shaqadii la wada drainage-ka wadada wadnaha magaalada kaas oo maxaadan ay biyaha magaalada maadaama roobku soo dhow yahay maxaadan ay catchment farabadan oo qaadayo aan ka dhignay 1.5 mitir fal ciisa wadada insha Allah maxaadan ay bariina waxaan dhisi doonaa oo hadda ooliyada taala wadada shaqal jawhar iyo intii ay community-ga iyo sakaashadeen dawladda dawladda hoose taas oo cabirkeedu yidna guud ahaan yahay 1500 mitir 1.5 kilometer oo dhigil sidii jeer la shaqeeyay waxay wadadani isku geeyeen waxay 200 iyo 600 mitir iyada waxa la dhigay asfalti iyo mid kana 530 kala inaas waxa kamid tuun horumarka degmada Boorama ay gacanta ku hayaan oo bulshadoodi soo dooratay ugu adeegayaan waana ku faraxsanahay bulshadana waxaan leenahay dariiq kasto oo la dhisaayo waa dariiq dan guuda waa dariiq bulshadu iyo dadka waxa weeye degmada Boorama looga baahan yahay ilaalintiisa iyo wanaagiisa maanta waxa ka mid tahay maanta wadadan aan furaynaa wadooyinkii hore ee degmada laga furiyo kale ay ka mid tahay waxaan u beddel sheegayaa in wadadan ay ku jirto GBLG-gi weyn mashruucii GBLG-gu degmada ka qabanayay tuutumanigii ay ka mid tahay wadadan iyo wadada Damuug ay labada wado ay ka mid yihiin marrabaad maanta waxay noo socotaa wadooyinkii aynu gacanta ku haynay ayaan hawshoodi ku jirnaa wadadani waa wadada kasoo bilaabanta kaalinta Cabdi Xasan waxayna isku xidhaysaa magaaladii oo dhan imika waa isku wareegsan tahay oo laamiyadu isku xirmeen marka taas lagu daro markii hore intaarba ka goonayd aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa nimanka xildhibaanada iminka la toosay dawladda hoose ka shaqeynaya sida horumarka ay u heelan yihiin ee degmadeena ay u horumarinayaan sanad walba intaa hadii lagu daro sanad walba hadii intaa lagu dari lahaa magaalada oo dhan wada laabiday noqon lahayd waliyahan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dadka dadweynaha waa ku dhex jiraa ilaa iminka intay bilaabeen ilaa xilka qaadeen ilaa maanta wanaagun baa laga sheegayaa runtii Allah idin ka dhabeeyo idinkana dadaalkaana qaata kullay mashruucu waa mashruuc wadaaga oo GBLG haddaan maqashaan waa wadaag mas'uuliyadda ugu badanna dawladda hoose leh oo maxaan ku dhahaa wixii ka mas'uula iyaga iska leh jecladii waxa maxaan ku dhahaa anagu ka hayaa wadooyin ahaan iyo GBLG ahaan waxaan ugu jirnaa tayada aynu joognaa dhismaha ama dhamaystirka jidka laamiga ee boorama magaalada Boorama ee hore waa Aden Saaq Road kaasi oo 600 kii hore aanu hore soo dhignay labadii ka hor maantana aynu taaganahay 530 kii aan dhanaamay aynu joognaa oo qaybta sectionka Aden Saaq runtii waxayna ka mid tahay horumarka iyo mashaariicdii loogu talagalay dawladda hoose iyo mashruuca GBLG iskaashanayeen waa qayb maalinta saddexaada beri ilaa saan dambe waxaan shubi doonaa qaybta sectionka labaad ee Damuug Road oo ah 1.5 km maanta waxaynu joognaa waa wadadii Aden Saaq Road wadadaasi oo muhiimadeeda leh waxa weeyaan wadadan waxa ka mid tahay wadooyinka isku xirka sameynaya magaalada maadaama ay tahay wada ku xidhmaysa laba wado isku xiraysa waxa weeyaan 530 mitir waxayna ka mid yihiin wadooyinkii aan ugu talagalnay muddadaasi sanadkii 2022 mashaariicdii fulaysay mashaariicda wadooyinka ahaa ee sanadka 2022 fulayay waxay ahaayeen 4 kilometir iyo badh taasi oo 2 kilometir iyo 200 mitir laga dhiseeyay ashuurtii ummada laga ururiyay halka 2 kilometir iyo 200 mitirna ay ahaayeen tii wadaaga ahayd iska kaashadeen
dawladda hoose dawladda dhexe iyo hay'adaha taageeray JBLG ga la isku yiraahdo dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxaa hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag direyso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland